إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت الله نحرست جنة الفردوس ورابي واحد قريدة وانكي وينا آدم علمي قد قريره او هاب وانكي سميي هستا عانك جمهوري دي جبوتي عزين عمر كوالي سفيرك جبوتو فردي سمالي لان ايا تعسو قدري دمانبا اهل كي قرابة دي اصحابتي بهدي فنكي سوغانتا مدحونا جمهوري دي جبوتي مرودي سام dhamaanba umada reer Jabuuti oo naxariista jannada firdowsa ka waraabiyo samir iimaana naga siiyo dhamaanteenba Xuseen Umar Kawaali ee safiirka jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliland oo tacsidaasi dareena waxa uu yiri waxaan xagalni tacsid tiiraan yele oo naxdin le aan uga diraya jamhuuriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudan Ismaaciil Umar Geelle iyo marwada koobaad iyo qoyskii uu ka baxay marxuun هادن علمي هادن علمي قوت وكبحي وكما قال لنا قريره ايان حقا لما انت تعشديسي ان نقدر يعني قو جوغا جيجا سومالي لان اهنا ربريزانتاق جبوتي او جوغا سومالي لان جبوتي وحن كلاو نقدر يا حقا لني تعشدتي ران يلي قوشكي وكبحي اهل كيسي اسحابتي سي سوغانتا سوماليان iyo fanaaniintii asxaabtii suugaantii reer Jabuuti oo dhammaantoodba anigoo tacsi u diraya tiiraanyale waxaan leeyahay marxuum weyn nin weyn ayaa laga baxay oo suugaan yaqanka suugaanaha Soomaaliyeeda ninkii lahaa muraha heesta calanka jamhuuriyadda Jabuuti heesa badan ruwaayada badan alufay halgankiina qayb weyn ka soo qaatay oo mujaahid weyn ahaa ayaan xaggan maanta aan uga dirayaa aan leeyahay ilaahay naxariistii janna allah ka waraabiyo ilaahay dambi dhaaf baan uga baryayaa ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista janna uga baryayaa isagiiyo waxii ummadda nabi maxamed dhintay dhintayba waxaan leeyahay dhammaanteed bilaasha mariyay baan allah naga siiyo cali cabdi jaamacal qamaacir telefishinka badda cas hargeysa